Nasce capaz. madaxweynaha dowladda goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa daahfuray mashruuc dhismaha wadooyin laami ah oo ah qaybtii ugu horeysay oo ka kooban 8 kilometir oo uu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Wadooyinkan ayaa ahaa kuwa in muddo ah soo jiitamayay islamarkaana daraasayntooda ay waqti dheer qaadatay iyadoo laga baaraandegayay sida ugu wanaagsan ee loo heli karo shirkad taya leh oo fulisa mashruuca dhismaha wadooyinkan laamiga ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan mashruucan oo ah kuwa ugu waqtiga dheer, isagoo weliba sheegay inay muhiim tahay ka qayb qaadashada dhismaha wadadan. Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijka wadooyinka oo dhowr iyo 30 kilomitir oo maanta 8 kilomitir ugu horreysay qadada la bilaabayo. Aan dhagax dhignay insha allahu ay si smootha ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimeyn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqada ay qabtaan, waqtiga iyo qualityga sida ay shaqadu noqoto haddii laha yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore salatigareynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd cidda hawshan ku guuleysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baan rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanay. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middaan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.